بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلام وعن داود يركض دوادا channel كمال مهم فضلا سبسكرايب صار هدي تامركي كوه رسي أو ركوم جنبلالك سي كوسو جاران مقلدا هالكان سوق لينه كوسو دوادا قرما كوسابسن cuntada iyo cabitaanka laga helo jannada dhexdeeda oo aan hore ku ballan qaadnay inaan idin soo gudbin doono qormadan kii ka horeeyay oo ahayd waxyaabaha uu Ilaahay muuminiinta ugu diyaariyay jannada dhexdeeda. haatan waxaan ka hadli doonaa cuntada iyo cabitaanka jannada loogu diyaariyay dadka muuminiinta ah. jannada cuntadeeda iyo cabitaankeedu waa mid aad u cajiib badan, sida uu Ilaahay yiri naf waliba waxay leedahay waxa ay niyeysato oo ay jeclaato indhaheeduna ku qabowsadaan. waxa uu nabigu xadiis ku yiri kawtharku waa wabi Allah subhanahu wa ta'ala aniga isiiyay, caanaha waa ka cad yahay, malabkana waa ka macaan badan yahay. waxa uu leeyahay shimbiro aad u waaweyn, surka shimbiruhu wuxuu la eg yahay surka geela. halka markii uu nabigu marayay ayaa waxa istaagay Umar bin Khadaab, waxa uu yiri wallahi rasuulkii Ilaahayow waa nimco waxa aad ka sheekeynaysaa. wuxuu nabigu ku jawaabay cunideeda ayaa ka sii nimco badan. wabigu uu nabigu xadiiska ku sheegay waa wabi Allah oo nabiga siiyay maalinta qiyaamaha markii dadka ay ka soo baxaan qabowraha. nabiga ayaa dadka muuminiinta ka waraabinaya. nabigu waxa uu sheegay in ummadiisa uu yahay midka darka ceelka uga sii hormara ummadiisa si uu darka ugu hagaajiyo oo marka ay yimaadaan oo uu waraabiyo. wabiga markii uu nabigu dadka ka waraabinaya waxa laga celinayaa dad calaamadihii muslimiinta leh. markaas ayuu nabigu u dhawaaqayaa Allah, wuxuuna oranayaa Ilaahayow kuwaas ummadeyda ayay kamid yihiin. markaas ayaa nabiga loo jawaabayaa nabi Maxamedow ma garanaysid waxa ay diinta ku soo kordhiyeen kadaasha, waana kuwii waxyaabaha bidcada ah dadka diinta uga dhigay iyagoo dana gaar ah ku wata. jannada cunideeda iyo cabitaankeedu qofka daalimaayo sida uu nabigu yiri nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. maalin ayaa nabiga waxa u yimid nin yahuudi ah, wuxuuna nabiga ku yiri nabi Maxamedow waxaad sheegtay dadka ahlu jannada ahi cuntada iyo cabitaanka ka daalimayaan. nabigu wuxuu ku jawaabay Allah ay naftiisu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay qofka ahlu jannada ah waxa la siiyay awood u dhiganta 100 qof xagga cunida iyo cabida iyo waliba xagga jamaaca ama galmada. halka markuu nabigu marayay xadiiska ayaa wuxuu yiri ninkii yahuudka ahaa qofkii wax cuna oo caba waxa uu u baahanayaa inuu kor tago jannada. waxaad sheegtay in ay dhib lahayn, arintaasi dhib ay qofka ku noqonaysaa. wuxuu nabigu ku jawaabay nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee qofka waxa jirkiisa ka soo baxaya dhidid ka udgoon miskiga, markuu dhididana waxa ka baxaya wixii caloosha ku jiray. markaas ayuu hadana ku laabanaya cuntadii. markaana waxaan dul istaagi doonaa guryaha jannada. qofka muuminka ah wuxuu jannada ku leeyahay qaymad laga sameeyay luul dhererkeedu 60 mayl xagga cirka. waxa ku nool xaasaskiisa, markii mid kamid ah uu tagayana ma arkayaan kuwa kale. markaana aan dul istaagno beeraha jannada. Abu Hurayra Ilaahay ka raali noqday ayaa wuxuu yiri nabiga oo maalin sheekeynaya oo nin reer baadiye ahna nala fadhiyo ayaa nabiga waxa uu yiri nin ahlu janno ah ayaa wuxuu Ilaahay weydiistay in uu beer abuurto jannada dhexdeeda. Allah ayaa waxa uu ninkii ku yiri miyaanan jannada dhexdeeda kugu siin wax kasta oo aad doonto. ninkii wuxuu ku jawaabay ha, laakiin waxaan jeclahay inaan wax beerto. ninkii hal xabo oo dalag ah ayuu dhulka ku aasay, isla markiiba beertii way soo baxday, waxaana la ekaatay sidii buuro waaweyn oo kale. miraha ku yaalana ay diyaar u yihiin in la gurto. Allah ayaa ninkii waxa uu ku yiri bin aadamow qaada beerta, wax ka dhargayana ma jiraan. haddana waxaan dul istaagi doonaa hooska jannada. jannada waxa ay leedahay hoos ama har aan kala go' lahayn ama aan dhamaaneyn, sida uu Allah subhanahu wa ta'ala ku yiri quraankiisa. jannada loo diyaariyay dadka Allah ka cabsada waxa hoosteeda mara wabi, cuntadeeda iyo hooskeeduna waa mid weligii daa'im ah.
sida ay culimada isku waafaqeen ama isku raaceen malaha jannadu habeen iyo maalin. culimada qayb kamid ah waxay ku shaabaheen ama ay ku tilmaameen waqtigeeda jannada xilliga u dhaxeeyo xilliga waa beriga iyo qorax soo baxa. dadka ahlu jannada ahna ma seexdaan. markaana waxaan dul istaagi doonaa dumarka jannada. jannada dhexdeeda waxaa jooga haween daahir ah sidoo Ilaahay quraankiisa ku yiri haween la dahiray. waxay culimadu yiraahdeen haweenka waxay nadiif ka yihiin xaydka, dhiigga caadada ah oo dumarka ku dhaca, saxaro iyo wax kasta oo nafta dhibsato. haweenkaas Allah ayaa ka ilaaliyay wax kasta oo qurun ah. wuxuu Allah yiri waxaad moodaa luul. wuxuu kaloo Ilaahay yiri markuu quraankiisa ka hadlayay ahlu jannada xaaskoodu waa xurul cayn. xurul cayn waxay culimadu ku tilmaameen inay tahay gabar dhalinyaro ah oo qurux badan. indhaha barta madow ayaa aad u madow. meesha wareega isha ee cadina aad iyo aad ayay u caddahay. indhahooda kuma taagaan meel aan ahayn raggooda. waxaad moodaa in ay yihiin yaquud iyo marjaan. horeyna jinsi iyo insi uma soo taaban. dhammaantood waa bikaaro isku da ah oo aan kala weynayn. nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee wuxuu yiri haddii gabar kamid ah dumarka jannada u soo bixi lahayd adduunka udgoonkeeda ayaa wuxuu buuxin lahaa inta u dhaxaysa cirka iyo dhulka. waa iftiimi lahayd inta cirka iyo dhulka u dhaxaysa. madaxa waxa ugu jira ayaa ka qayr badan wax kastoo adduunka yaal. intaasna waxaan ku joojinaynaa warbixintii ama qormadii ku saabsaneed waxyaabaha jannada lagu diyaariyay annagoo qaybo badan ka soo hadalnay oo kala duwan. waa ku mahadsantihiin haddaba daawashada aad daawateen muuqaalkan. fadlan sii share gareey oo la wadaag asxaabtaada. mahadsanidin.